بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا قدومي حديا جيس كم حد بكال وحنا عاوهال كان كعدينا يا أنا جي يكو حديد حديا جيس كورد ماسترن إن أنا جا أو برنامج كي سنة كعصب قبنا وقولي جي قبنا شرني أو حق الله إن أنا قبنا برنامج كسنة كيده هذا أو خلق يقعدنا تاجرش هذا وحكي لي ياتين كون هاي فنان إن ummadayda qancinno iyo taageerayaasheeda in xukuumaddu ay naga joojisay 12 habeenimo mid waxa weeyaan horta anagu muwaadiniin baan waddanka cid naga xigto waxa ayaan daraa in xukuumadda dhan ay ku mashquulsho afar oday iyo qabiiliye reero oo fanka ummadda Ilaahay u dhaliyay ee dhaqanka ay u leedahay ku mashquulooyay awooddeeda Ilaahay naga ma qarin qarankayga la xajaleysanaynaa xidigaha iyo xukuumaddu waa xukuumadeedii waa sax xidiguna waa astaan qaran sidoo anagu aaminsanahay in kooxdu waxay astaan qaran ku noqotay waxaanu ku caan noqonay ma heesaanu kali kululanay waa heesaha wadaniyada ee looga bartay kooxda hankaagu hadha Freer hebel kamid yahay heesta caalamku kamid yahay ee qabyaaladu kamid tahay ee tahriibtu kamid tahay ee wax kasta iyo wax walba ka dhaca dalka haday dhiirigelin tahay haday wacyigelin tahay haday wadaniyo tahay kooxda xidiga geesku waxay ku aan bixin waa heesaas waana la wada ogyahay marxaati madon anagoo tixgelinayna amarkii xukuumadda ayaa waxaan u baajinay inaan qabano showga aan u qaban lahayn sida darteed waxaan ku door bidnay inay kooxdu qabato waraysiga looga bartay sanad lahayd maana dhigin show sida gudoomiyuhu sheegay waxaan uga baaqanay waa amarka xukuumaddu ay soo saartay inteedan baan ahayn xidigaha geeska oo cidi tarixin qolbaan hoosta ka soo xiranay waxaan loo yimid niman ciidan oo askar ah waan u sheegnay inaan show ahayn waxaan qabanaynaa waraysi yahay nalaguma ixtiraamin waddankana xaq baan ku leenahay dhammaan qof meel ka yimid naguma jiro waxaan Somaliland dhamaantayo cid marti dalka ku ay kuma jirto xukuumaddu haddii ay doonayso inay wax saxdo dalka musuqmaasuq baa ka jira waxa ka qabato koow qabyaaladii kala qaybsanaanta waxa ka qabato laba sixir bararka waxa ka qabtaan saddex tacliinta waxa ka bartaan ha ka qabtaan maxaan ku raada camalaanta wax ka qabtaan waxa jira bayraahyo badan oo ay waajib ku tahay qaranku inuu ku mashquulo oo qabto sida gudoomiyuhu sheegay sida Somaliland qabiilada ay u raali geliso xukuumadda fanka ay u raali geliso aad waan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xidigahan meel kasta dunida joogan waan ka raali gelinaynaa waxyaabaha caqabad xumada ee kooxahana lagu la kacay mana ahayn wax qurux badan madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan madaxweynaha u faraynaa fariin mudane madaxweyne xukuumadeeda inaan dhisno mooyaane wali naguma dhicin inaan dumino marka waxaan madaxweynaha ka codsaynaa iyo xukuumadda arinta fanka inay madaxweynuhu soo jeesto waan dhaleecaynaa wixii ka hor yimaada xukuumadda ma jecelin annaga difaacayna qarankeega laakiin qaranku aanu ka helay ixtiraamka iyo xurmadan u hayno iyo dadaalkan ugu jirno hal iyo habeen aad baan